wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda Dr. Saleeban Ciise Axmed iyo Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa kormeer ku sameeyay qaybta cusub ee gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Labada wasiir oo kormeerkooda uu ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland, Mudane Saleeban Jaamac Diiriye iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxay u kuurgaleen halka uu marayo dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasi oo la filayo inuu waxtar ballaadhan ku kordhiyo adeegyada caafimaad cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, dhismihiisuna uu gabagaba yahay. Kormeerka wasiirada kadib, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo isaguna soo kormeeray qaybaha kala duwan ee cisbitaalkaasi iyo qolalka bukaanjiifka ayaa xog waran uu siiyey warbaahinta dowladda. Waxa uu kaga waramay adeegyada cusub ee ay kusoo kordhiyeen cisbitaalka guud, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta maqaarka, cunaha iyo dhagaha, iyo sidoo kale dhakhtar cusub oo ay dhowaan soo kordhiyeen kuna takhasusay wadnaha. Waxaad la socotay in aan saaka aan soo maray, aan kormeer ku maray dhismayaal cusub oo kusoo biiray cisbitaalka. Waxaynu ku horeynay dhismihii qaybta maarata gargaarka degdega oo iminka la diyaarinayo oo dhammaystirmay. Waxaana aad arkaysay inay tahay meel runtii aada u ballaaran oo noqon doonta meel lagu nafiso oo markaa qaabili doonta. Waxaynu aragnay qolalka ay ka kooban tahay iyo inta ay ka kooban tahay. Runtii qaybtaasi waxaa qaabili doontaa dadka xaaladda degdega u baahan oo u kala qaybsanaan doona dadka markaa shilalka soo gala, dadka iyaga ku yimaada xaaladda maarata culus maarata sida koomada oo kale ku jira ee cudurrada guud ugu jira. Waxaa kaloo ay noqon doontaa dadka markaa iyaguna xaalado kale oo ama wadnaha ah ama maskaxda ah maarata xaalad degdega ku jira, caruurta ayaa kamid noqonta, dumarka ayaa kamid noqon doona wixii xaalad degdega ku jira. Waxaa kaloo inoo soo maray waad cusub oo lagu daray imika cisbitaalka oo kamid ah waadadka cusub ee marka qolqolka ah oo markaa iyaguna imika dhex sariirood. Qaybtaasi waxay leedahay qayb kale oo shaqaaluhu loogu talagalay shaqaalaha heeganka cisbitaalka ah inay maarata khaas ahaana cudurrada dumarka heeganka oo ah in halkaa maarata iyaguna ku nastaan oo maarata ay ku sugaan waqtiga heeganka yihiin. Waxaynu ognahay sanadka soo socda inuu cisbitaal leeyahay qorshe ballaaran. Qorshaha waxaa ka mid ah furitaanka qaybta maarata gargaarka degdega. Qaybta imika waxaan haynaa qalabkii la dhigi lahaa oo dhan uu noo dhammaystiran yahay, hadday sariiro tahay iyo hadday qalab kale tahayba. Waxaa kaloo iyadana aan diyaarinaynaa shaqaalihii ka shaqayn lahaa oo aan doonaynaa inaan tayadooda iyo tiradoodaba ay korodho oo la helo 24 saacadood dhakhaatiir gaara oo heeganka ah goobta. Waxaa kaloo noqonaysaa qaybtaasi inay kusoo korodho bukaansoco oo dadka la qaabili doono, bukaansocod ahaan loo qaabili doono iyadana 24 saacadoodba. Waxaan rajaynaynaa kale takhasusyada kale in sidoodii loo wado oo markaa soo kordhay. Waxaan ugu soo kordhay dhowaan dhakhtar isna takhasus wadnaha leh oo runtii khabiira oo markaa isna ka yimid dalka Yeman ee nala jooga oo isaguna inta ka bilaabay shaqada halkan. Takhasusyada kale oo dhanna waanu way socon doonaan